بسم الله الرحمن الرحيم طاوضياشا شرفت لأيك وحرم برامج كهالبار وحان مرس تحاد إذيك سود ويننا برامج كلا وقيمة لا وين كوكا هالدي دونا ساداش عمي لدى سومالي دا وحب برامج كلا نوغو مرتئة مصطفى عبد الله ورسمه وكو عانا وما كو باقع دير مصطفى صالح كو سودو مصطفى برامج كلا دور وحان مركا كو قادا ديك دونا مانتا saadaasha cimilada ee sanadkan marka inta aan taa gudagali waxaan Mustafa markii hore weydiinaya Mustafa bal waxaad naga warantaa qadar yar oo kooban waxbarashadaada iyo cilmi baarista aad sameysay bismillaah rahmaan rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam magacaygu saad Mustafa Cabdi Abdullah warsamuweyan Mustafa saaxna waan ku magac dheer magac yar oo kale oo magaalada Itqaana uu jirtay هلا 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 mid la kisa Soomaalidu leedahay ayaa jira oo aanu ka hadli doona oo isaguna tiradiisu gaar daa u tahay oo labadan u dhaxeeya ayaa jira way marka hadaan horta su'aashaas ka jawaabo aniga wax barashada halkan waxaan ku dhashay Arabsiyo siibado waxa la yiraahdaa gumsah halkaas ayaan ku qaatay wax barashadeedii malcaamadii malahay ma kamal ahmad bulaan ka yar fuma kalaan malahay ba markii hore la gali jiray quraanka markii la dhameeyay dibadda iskuulka tigi jiray halkaas aan ku dhameystay ADR waqtiga sidii state-ka dagaal ku dhacayna waxaan ahaa class-ka shanaad class-ka shanaad iyadoo abaal gudweyna waxaan qaraa xagii waxa loo qaxay Ethiopia markaas wax barashadeedii sare iyo jaamacadda ku qaatay khulaasada kala kalaam waxa weeyaan anuu master degree waxaan ahay geophysics iyo social science khibrad ma ka waxaan leeyahay research ku u furbadeen laakiin si qayb yar oo qaybtaasi ma qoraaladan ka sameeyna waxa xayalo waxa weyn waxaan leeyahay waa senior bal malaha xagaas aad ku tahay marka waxaan u aasaasnay aniga iyo laba inaan oo kale iyo laba hablood ayaa waxaan u aasaasnay balina horumarna account dhaqanka ahayd ee Soomaalida loo leeyahay aqoonta dadkan ka hadmi karo leenahay waxaan leenahay beeraha iyo qaab loo qoto oo waxaan leenahay gaar oo saynisa oo ilaa imaq cidayna ugu qaab cimileed si loo saadaaliyo ayaan leenahay oo xoolaheena inuu saadaalnaa beerahena inuu saadaalnaa dalagyina inuu beeraan waa saynis laakiin sidii ma taqaan dhaqan ahaan way imoo tahay wali wax filayaa taasi inaan wax badan adduunka climatology ga adduunka inuu ku kirinno hadeena si horumarno marka waxaan aasaasnay hay'adan horumarinta aqoonta dhaqanka 2016 ilaa 2017kiina waxaan qoranay saddex buug ayaan dhameystirnay mashaallah saddexda buug aan dhameystirnay waxa weeyaan waxaan soo ururinay qaab cimiladkii Soomaalida hekli marka buugtaasi buugan waa kan imkaan maanta qayb ka soo qaadanay arreedig baa la yiraa waxaana aan ku koobnay dhamaan aqoonta dhaqanka ee Soomaalidu u leedahay cimilada sidii ay u saadaalin jirtay maasha Allah ee ugu saadaalin jirtay xoolaha iyo beeraha marka waa buug weyn oo ilaa 257 page ah maasha Allah weeyaan scientific notation kiisii waxii soo dhaw leeyahay wuxuu qaab isku barbar dhigaya qaabkan Soomaaliga oo isaadaasha cimilada uu sameeyay astrometrology waxna yiraahdaan adduunka ee qaabkan Soomaaliga oo waqti ahaan waqti facdheer taariikhaana ka soo wareegtay marka Muuse Galaal iyo loo eego iyo qolaynkii markii hore wax ka qoray si ay sheegayaan waqti dheer ayaa wana cilmi nuusan oo ilaa imika adduunka u baahan yahay inuu wax soo qaato buugga labaad waxa la yiraahdaa isagana hidda dhowr waxa weeyaan isaguna waxa uu sheegayaa 526 geed oo dawaa oo dawaa oo qaabkii Soomaalida ay ugu dawayn jirtay xoolaha iyo dadka
ayuuda way jirtay waxa la yiraahdaa dhir ahaan dhirta dawada ama dhirta dhulkeena ka baxda waxa la yiraahdaa 6000 iyo dheeraad baa la yiraahdaa 6000 iyo waxba lagu daraa 6000 dabcan dad barefoot ku socdo oo dee iyagu iskood iska socda oo aan cid fangareynayn ma wada gaari karayaan intii anagu aanu gaari karanay intaas aynu ku soo qabno waxaanu doonayna inuu noqdo waxaas dee horta primary oo soo saaro hore uu noqdo oo hordhac uu noqdo daraasada dambe aynu sameyn doono hadii la yiraahdo buugga saddexaad waxa weeyaan buug maahmaah maahmaahyaha af soomaaliga ahaa oo aftahan ayaanu isagana u bixinay oon soo ururinay marka dialoga aftahana kelmadda maahmaahdii iyo dialoga sida ay u tahay ereygu halkaa u ka soo baxayo iyo waxa la yiraahdo af soomaalidu been ma sheegto been way sheegtaa laakiinse been ma maahmaahdo marka arrintaasi lafteed bal halka ka socoto iyo macnaha maahmaahdu waxa uu yahay waxaasoo dhan ku sharaxnaa ayaa isagana aanu soo ururinay waxa uu isaguna ka samaysan yahay shan boqol baan kusoo koobnay oo maahmaahood oo isugu jira labeley midna waa labeley midna waa saddexley midna waa afarley midna waa shanley baa la yidhahda marka waxay isugu jirtaa intaas marka guud ahaan laisku wada toobo waxa weeyaan 500 oo maahmaahood ayaan iyagana ku urinay waxaa markaasi afraad ah talagal aan ugu talagalnay oo tan imika sanadka aan ka bilownaya kalendar soomaaligu soomaaliya oo saadaasha cimilada ah A5 aanu ku dhejino gidaarada xafiisada lagu dhejisto oo halkaa lagala socdo dadkana la baro waqtiga kulba ay ku jiraan waayo imika reer miyiga waxaa ka lumay waqtiga ay ku jiraan maxagaa bay ku jiraan ma dayr bay ku jiraan ma karan bay ku jiraan ma yaqaana marka waxaan jecelnahay inaanu kalendarkaas isagana sanad walba sanadkan ka bilowno aanu daabacno oo loo kala dira markaasi gobollada si ay dadkiina u bartaan waqtigoodii waqtigii xoolaha iyo waqtigii beeraha ay qodan lahaayeen waqtigii goosan lahaayeen waqtigii wax rameyn waxaa jira waqti waqtiyada ka mid oo inagu soomaali ahaan aynu naqaano oo faraaci la yiraa oo roobka daaba aan xoolaha beerahan laga wara ha waxaa jira waqti hayliska iyo dhagaxyaha awda-o ayaa jira waqti waxaa jira abaaraha iyo ma intay dheeraadaan oo kale ay dhici karaanba in xanuuno ay dhacaan xanuuno shuban oo kale ah oo xanuunaha inta badan ha saameynta way yeeshee fida sida shubanka oo kale kii sanadkii labaad dhacay oo kale dhacay oo kale badanka waxaasoo dhan waxaa keena abaar marka qorshe ahaan ayuu kalendarkan ayuu wax u tarayaa in dowladdii iyo dadkiiba waxay sii qorshaysan karayaan halkii ay uga sabati bixi lahaayeen wixii intayna dhicin ha waa kalendarkaas waa fartaas sax sida aynu sheegnay horta buugga ayay ku wada qorantahay gebi ahaanteed oo buuggaasi waxaan jeclahay inaan soo daawaco sanadka maamaha soo socda insha allah aan soo daawano aynu qaybino oon dabeedna xaflad aanu qabano qaab cimileedka soomaalidu ay u saadaalisaa waxa uu inta badan usal ku leeyahay waxaanu nihi dhinaca filaga ala way isticmaalaan dabeelahana way isticmaalaan labadaa shay baa ugu muhiimsan markay soomaalidu saadaal leeyahay falagu waxaan uga jeednaa waxaa jira 12 bilood oo soomaaliga uu leeyahay oo ka bilaabma seermaweydu seermaweydaasi waxay bilaabantaa 28-ka abril ay bilaabantaa waana waqti berigii hore ku dhici jirtay guga bartankiisa masalan 6-kii oo kale markaad heesaa iyo suugaanta soo qaadato waa seermaweydo iyo sanad barwaaqa marka lagu heesayo macnihii waxay ahayd waqtigaasi waxay gubartankii ayay ku beegnaan jirtay iminkana waa goorta ay timaado equatorka cadeedu waa 28 March ee seermaweyda ay bilaabmayso markaa bishaasi seermaweyda la leeyahay waana dirarowayn arki doonaa waa
waxa jira waqtiyo roobaad oo iyadana aynu noocyada roobabka markaynu sheegino ayaynu iyagana aynu ku dari doonaa. Marka bishaas ayaa kow ah. Marka waxaa ugu dambaysa todob bisha la yiraahdo oo waxay ka bilaabantaa tirinta haddaan magacaan oo kale aan tiriyo seermooyada la yidhaahdaa andhaqoys guyar xagaacadde xagaamadoobe karan dayr dayr macnihi dayr saddex beenu dhahnaa saddex saddex waa loo qaadaa laakiin se imanka bilbil baan soo qaadanaya oo soddon maalmood bay ku xulan tahay dambarsame daalalo wejiine todob iyo xays labiyo tobankaa bilood labiyo tobankaa bilood baa waxay ku xidhan yihiin falag qaab cimileed ay ugu xidhan yihiin soomaalidu oo laba nooca ayaa jira laakiin se intaan sheegin horta labadaa bilood toddoba mansil oo ka mid a falaga toddoba mansil markaan leehay waxa weeyaan toddoba god ee guga waqtiyada guga la yiraha ama saddexda bilooda guga la yiraha oo saddexda ugu horeeya seermooyado candhaqays iyo guyar saddexdaasi waxay ka kooban yihin labiyo sagaashan maalmood ayaa la yidhahdaa go manaasilka xagga falaga aynu sheegnayna waxa weeyaan cadeed waa inay timaadaa toddobadaa misil ka ugu horeeya oo ah foocaar ama gudan ee timaadaa foocaar waxa weeyaan koowaad godanna waa laba labiyo tobanka god waxay ka kooban yihiin sideed iyo labaatan mansil baa la yidhahdaa mansil marka laleeyahay waxa weeyaan mansons bay yidhahdaan ingiriisku waa godadka dayax dega weeyaan sideed labaatan kaasi markaasi wax loo qeybiyaa marna afar afar baa loo qeybiyaa marna waxa loo qeybiyaa toddoba toddoba marka afar afarta hadaba loo qeybiyo waana waqtiyada ku xidhan yihiin guga iyo jilaalku iyo dayrta iyo oo ku kala xidhan yihiin iyo xagaaga iyo marka afar markaynu qeybinana waxaan oranaa waxa weeyaan gu iyo xagaa dayr iyo jilaal waxaan kaloo aynu qeybinanaa toddoba oo qaab mansileed oo kale aynu ugu qeybinanaa marka haddaan intaasi yar dedejiyo afarta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa godobaylo afartaas waxa weeyaan waxa afarta godobay la yidhaahdaa foocaar ayaa la yidhahdaa koowaad godan iyo lisan afartaasaa la yidhaahdaa godobaylo ururka laxmar agaali wareley agaali canood iyo afagaalna waxaa la yidhaahdaa god foocaar ayay yidhaahdaa dabeedna afarta dirir ayaa ku xiga diriradana waxaa leeyahay dirir galaal dirir garbo iyo beyaxow iyo gudban waa afartaa dirir haddana waxaa ku xiga afar daalala ah afarta daalalana waxaa la yidhaahdaa libcas iyo xoor iyo mareeg iyo maran kadibna waxaa ku xiga lix iyaguna goddabeylo la yidhaahdo god ciriro la yidhaahdo cirir faruur iyo bilolugud iyo jid barbaar jid dhariq jid cawo iyo jid dhariq iyo duugadu toddoban waa loo qeybiyaa mar labaad sideed iyo labaatankaasi waana sideed iyo labaatanka god ee awday xumaro laba god marka laga reebo labada goob oo midna dee habe maalintii aw la socdo midna kao ka bilan doonaa ee ama la arki doono ama tomanta noqon doona ama dibadka noqon doona toddobadaa u qeybsamo kale waxaa la oranayaa toddoba toddoba markaynu qeybino toddobada ugu horeysa faraaci baa la yidhaahdaa faraaci toddobada ku xigtana naafaa la yidhaha toddobada ku xigtana waxa weyaan diriro toddobada ugu dambeysana waxaa la yidhaahdaa ee afraadna waxaa la yidhaahdaa ciriro marka waa faraaci naafo diriro iyo ciriro waa afartaas afartaasoo min toddoba ah afartaa waxa weya sideed iyo labaatankii markaasi labada ugu dambeeya ee ka mid a waa labada dibadka la yidhaha ee cadeedu iyo dayaxu ay wada socdaan markaas sidan markaynu kala dhigno lama qaato toddoba toddobada inta badan laakiinse afar afartaa la qaataa afarta godobayl afarta faraaci afarta naafo afarta dirir afarta daalalo iyo toddobada cirir intaasaa la yidhaha ayaa inta badan la yidhaahda mid waliba markaasi waxa uu leeyahay waqti gaara oo dee cadeedu ay marto dayaxuna uu maro
طيب حوا حكومة رئيسه وحل معلن هل كي منسين هل هبين بوك قوينية هبين معلن بوك قوينية أفر الله تسعة عوض هل كا هل دقري أو كاميدا وأنا سدحية 20 دقري يبرد سدحية 20 دقري يبرد سدحية طوان معلن وضع عادة مرتا أي عادة مرسا ما أنت بها الدقري بيضو أي قوريسة مركا waxaa la isku tiriyaa geometrically adeydu halkay marayso iyadaa waxa halku marayo een kaas waa hal qayb oo ay Soomaalidu ay isticmaasho markay saadaasha isticmaalaysaa saadaasha wada isticmaalaysaa ama saadaasha cimilada isticmaalaysaa waxa kale isticmaalaan oo jira iyaduna taariikh taariikhaha ha falkiyo dabeelihi dabeysha asal dabcan waxa ka timaadaa jihada ay marayo adeydu ay marayso kulba adeydu halkay jirto ay ka soo laacaysaa waayo waxa la yiraahdaa inagu Soomaaliyeen waxaanu aaminsanahay cadeeda ayaa inagu wareegtaa oo dhulku iska taagan yahay maadaama dhulku taagan yahay cadeedu kolba godka ay joogto ayaa hawadu ka timaadaa oo xagga dhulka kaga timaadaa siiba xagga macnaheedu dhulkeen oo kale geeska Afrika marka tiraahdo cadeedu kolba halka ay godka ay taagan tahay 28 kaasi misilka ay marayso jihada uu ka xigo weel isku wareejiyo wax circle baa la sameeyay sidaa 28 kii misila soo dabeedna Soomaaliland wala dhex dhigay way sawirna kuma jirno kulli booga kuma qosan tahay Soomaaliland baa la dhex dhigay 28 kii misil oo saa wareegsan dabeedna godka ugu jirta cadeedu ayaa la oranaya jihada wax darna sabari ama galbeed een ugooyo koonfur iyo afar jiij oo kale kolba juuqa ay maraysa cadeedu markaa iyo halkay ka soo dhacaysa cadeedu waa isku mid marka aad ugu fiirsataan typical waa sidaa waa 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 halka saaynay sida waqooyi bari bay ka socota cadeedu waqooyi bari bay ka socota waqooyi bari bay ka socota koonfur galbeed bay kaaga imanaysa ay waqtiga ka timaada tabaan koonfur galbeed bay kaaga imanaysa ha waqtiyada leegaya hadaba iswaydiin leey waqtiga leeyahay waa galin ka hore ama waxa weeye cadeedu markay dhacdo cadeedu markay dhacdo wax la yeegayaa falagii halkuu mensilkii dayax uu marayay waay cadeedu way dhacday cadeedu markaa ay ka dhacdo mensilkii aad joogtay ay uu dayax joogay ayaad eegaysaa cadeedu halkay joogtaana waa halka adigu aad taagan tahay dhulahan dabadeedna wax la isku cabirayaa goobta aad taagan tahay cadeedii iyo dayaxii halkuu socdo geometry kale dabadeedna xagasha ayaa halka laga soo saarayaa la heli qaar xabla laga soo saaray ha talabaad waxa weeyaan markaasi taariikhda een marka waxaan israaciyay xaqi dabaysha iyo xaqi falkii ayaan israaciyay xaqi waxa noqotay hadaba taariikhdi saddex taariikh oo beetir sadan Soomaalidu een saddex taariikh ee sadan waxa weeyaan maal taariikh waliba hal mar bay bilaabanta mid waxa la yiraahdaa oodogoys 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 oodinta lagu gooyay ayaa geedaha dushooda ay saari jireen een waa iska adu magac dara samaystir magaalada lagii samaynayay waxa weeyaan barta ay ka bilaabmayso taariikhdaasi halkay ka bilaabmayso ayun baa muhiim ah waxa oodogeyskaasi bilaabmaa marqtiga dayrta la yiraahdo markaynu ku jirno bisha dayrta la yiraahdo inuu soo sheegmay markaynu ku jirno ama xagga miilada markaan raado 21ka bisha July ayuu bilaabmaa maalinta uu ku bilaabmay maalinta uu bilaabayo hadaba oodogeysku saameyn buu sanadka oo dhan ku leeyahay oodogeys ha sanadka oo oodogeyska saameyn buu ku leeyahay siduu ugu yeelay lagu lugeeyay taa waxa maalmahan ay ku kala sheegaan maalmahan ay qaar ay raahdaan soo baad maqli jirin markii yaraantii iyo ciyaal dhaqankii wax loo jeeyay koobina laamina lama tako ha taw dheere dhaxaad taw dheere dhaxaad ku jabo ku ciqsi wax yiraahdaan watan la yiraahdo 7 maalmood maalin baan nasasho ah ee 6 maalmood kalena waa dewaal shaqo taga marka aad 5ta gacmood saatiraado 5ta farood marka saatiraado ta u dheere dhaxaad waa tii waa taa hada hadaba ka bilow koobin dhe laamin lama tako intan ku joojiyay ayaan ri ta u dheere dhaxaad ku jabo ku ciqsi halkan een mensilka marka uu bilaabmo mensilkaasi uu bilaabmo ahad oo bilaabmo waxa yiraahdo wanaagsan yahay hadii oodogeyska uu bilaabmo sanadka oodogeyska macnaheedu ahad uu bilaabmo ha isniin hadduu bilaabmana
wuu wanaagsan yahay axad wuxuu wanaagsan yahay xoolaha iyo dalagga isniintana badda iyo kalluunku wanaagsan yahay oo badda roobka ku da-ay ayaa wanaagsanaada bay yidhahaan kalluunka ka faa'iida baddii waa abaaro ku dhacday oo dee ay ka baxay qaab badan oo ahayd oxygen ay ka baxday dabadeedna oxygen-tii labaad ee soo gelisay ayaa baddii uu wanaagsanaanayso oo saas u dee kalluunkii u ka badanaya salaasay noqotay oo lamatoko ah lamatokadii waxay yidhaahdeen waa lagu jabaya dadii xoolaha ha laga bafaani waxay leeyihin macnihii meelaha taaga sare ayuu bresharku ku yaraanaya waayo bresharku marka uu bato bresharkaa hoose marka uu bato ayuu dee roobabkuna inta badan ayay wanaagsan yihiin markaa maalin wal oo ka midi kulli buug ayaynu ku sharaxi doonaa ayaynu ka heli doonaa laakiinse maalin wal oo ka midiba waxbay si gaar ah ay qeexitaan u samaynaysaa taasina waa odgeyski arbaca markuu ka bilaabana waxay yidhaahdaan arbacadaasi ma arbaca bil u dambaysa noqotay bisha weliba rajab la yidhaah haddii ay ku hagaagto inta badan waxay ku hagaagtaa toddobadii sannaba hal mar ayay ku hagaagtaa ha markay toddobadaasi ku hagaagto waxa la yidhahdaa guga da ayaa halkii bariga uu ka bilaabi jiray galbeedka uu ka bilaabi jiray bari buu ka bilaabmaa gugii maadaama uu bari ka bilaabmay abaar baa ku xigtay filo waana tii dhacday berigii dhowey laba sano horti aweenaska noocaasa berigaasi waanu samaynay laakiinse waxaan umaynayaa wax waroo kasoo baxay ma jira waa tii booyadahu dhaamiskadhwdtaasi wax weyn hal waa kii orgeyska waa tii koowaad tan labaad iyada waxaa la yidhaahdaa dabshid taariikhda dabshidka iyo orgeyskuna waxay kala horeeyaan 21 maalmood ay kala horeeyaan xagga orgeyska iyaga maalmaha maalinta lafteeda saameyn bay leedahay laakiinse sida orgeyska oo kale dabshidku maaha oo isaga waxaa la eegaa un waqtiga jihada ay isbedelayso mansoonku marka uu ka yimaado xaggan waqooyi bari marku yimaado marna wuxuu ka yimaadaa koonfur galbeed marna waqooyi bari marka waqooyi uu ka yimaado ayaa dabayshu qaabka ay u dhacdo ayaa laga saadaaliyaa sanadka oo dhan isagu markaa intaa uu ku xidhanya waa ka marka odgoyskii marka la hayo sanadkiisii iyo maalinta uu bishay haddana la hayo dabshidkii iyo maalintii uu bishay iyo dabayshii siday u dhacday iyo siday u dhacday felagii iyo jihadii markaasi cadowdu ay maraysay dabayshu kasoo dhacaysay iyo saddex goobood oo dhinaca mar xoolaha loo eegayo marna waxa loo eegayaa dalaga iminka waqtigan inu ku jirno saddex maalmood kadib waxa weya soomaha toban waxa weya maanta 11 bil marka 12 13 maalinta ay tahay bishan caribigii 9 marka ay noqoto shacbaan markay 9 noqoto minsirka la yidhaahdo ururka aynu nidhi waa ku dabaylo aynu leenahay iyaday xubalahada si u wada fadhiistaan ayaa laga saadaaliya ma qaab sidaasa noqoy bishu sidaa noqotay mise sidaa noqotay waxay yidhahdaan hadday sidaa noqoto jihada markaasi ay sidaa ku tahay ayuu roobku u badanayaa guga oo dhan tusaano oo ku furuto hadday sida noqoto oo xagga xeebta ilaan galbeed bay kasoo baxaysaa ma sidaa hadday noqoto wax roobkii u badanayaa bay leeyihin xagga waqooyiga sidaa laakiinse hadduu noqdo uu sinmo ha waa caan bay yidhahdeen caan buu gugaasi ha gugaasi caan buu noqonaya waa laga sameeyey wax weyn tii dalagga weyn taasi ta waxay noqotay tii xoolahay noqotay jiilaalkaba markaynu kusoo jirnay waqtigii dambarsamaha aynu kusoo jirnay ayaa ururkan iminka 9 jooga
أي واحد شو جه هورايزن كا زيرو دقيقة معني واحد تاجنا عدد مركا أي النقد عضو أيو يسوق له سوبي حي إما كنا سجال بيو شو جايو واحد تاجين هاي حقن واحد جاين تطب واحد شو جايبا بقولي لحدن دقيقة ويمك شو جاي مركا واحد شو جاي زيرو دقيقة أيو شو جاي عدد مركا يدعالي ee bishii waqtigaas ahaydna ay dhacday ay soo baxay baan u jeedaa ay soo baxay ayay kulmeen kulankii ay kulmeen ay halka ku kulmeen ayaa waxa la yiraahdaa oo waqtiga sumalka lagu siidaayo idaha kulankaa kulmaya qaabka marka ay u kulmayaan iyo xidiga uu kulba xigo wax weyn shan xabo oo urrad urrad wax shan qaybo dheerro shan kudladoodo isa saaran weeyaan kolba kudlada uu ku hagaago ayaa xoolaha iyo tarankooduna ku fiican yahay waxa kale oo laga eegaa bal ada jihada hadii xooluhu ayna ku wanaagsanayn oo kale kaabsaamo kale ay dhacdo bal haddii jihadii loo rari lahaa ayaa iyagana laga eegaa marka guud ahaan qaab noocaas oo kale ah ayay isla wada eegaan isku manguuriyaan oo Soomaalidu markaasii saadaasha cimilada u sameeyay. Oo taariikhdan ka faramay waxa ay soo dhacay. Ah, waana taariikh la soo suuray ha. Waana wax ilmiyo di astronomy oo jaamacadda ku barto. Oo in la hormariyana, hadii la hormariyana de wax badan adduunka ha meteorology ku kordhinay. Waxa ku yidhi si wanaagsan waxaad imkan ma yara shaqada noocyada roobka. Ah. Sanadkan ma fili karayn inta. Ha sanadkan aad waxaan filayaa sanadkan waa 4 marka roob kale inta badan la soo asalba roobku wax weeyaan wax jira 12 roob 12 nooc oo roob ah ayaa jira oo Soomaalidu taqaana iyo shan dirir ee lagu sheegayo wax weeyaan laba dirir ma weeyaane saddexda kale gubay dhacaan marka waa waqtiga roobaadka ee saadaasha guud ahaan oo dhan la sheegi karo sanadka waxa laga sheegi karo marka noocyada roobka aynu sanadka filanaa waxa weeyaan nooc la yiraahdo mujahadaha ha roobka mujahadaha la yiraahdo kelinka dambe ayuu badan ka daa waqtiyada kelinka dambe ayuu pressure ka soo qabsada dirirka todobka la yiraahdo ama daydada la yiraahdo oo kan imka aynu galana asir mooyada iyo sagaare dir sagaare iyo awl iyo hays oo waqtiga dambe jiilaa ka dhacaya intaba roobkaasi mujahadaha la yiraa waa koob taysi isaga roobka la yiraahdo oo isaguna habeenimada badanka daa mudacyaala kale yiraahdo oo magribka isagu ku beegan ha iyo mishmish la oo isagu kan todobaad ka tuutoona iska sii leeyaa markaad eegto noocyada roobka dhulkeenuna sidoo ugu yahay ugu nugul yahay aad eegto dabaysha ayaa badnaanaysa sanadka dabaysh markaa waxay ku badnaanaysaa nacyadan xeebaha ayay ku badan tahay ha ku badnaatay laakiin se waxa iyaduna muhiima in meel wal oo toox dadka deegaanka ay degan ay ka guuraan isku guuraan meel wal oo toox u dhuuyay in dadku isku sii guuraan marka ma biya fataalo badan ma imanayaan way ha shan iyo toban mirir marka uu doo mujahadaha kale yiraahdo shan iyo toban mirir marka uu doo ama taysu shan iyo toban ka mirir dhulka oo dhan wuxuu ka dhigaa biyo waayo dhibco waaweyn buu leeyahay dhibcaha waaweyn waxaa sababaya markaa in dooxyada oo dhan ay rugmadaan markaa meelo badan oo markaa dooxyadii ay dadku inta badan ay ku dhawaadaan waxay kale ku dhawaadaan buuraha siiba gobolladaasi waqooyiga gobolkeena waqooyi oo kale iyo degmooyinkan waqooyi oo ku yaala inta badan dooxyada badankeed dadka wada isku wada degaan
oo day ama biyo ahaan bay uga dhaweysanayaan ama beer yar oo ka qodan lahaa oo kale ayaa meesha uu ka dhaweysanaya dabadeedna roobkaasi markaasi saadaasha imika aynu sheegano sanadka ee 5 minutes oo ku soo rogmanayo duux weyn ayaa waxa sababi karta inay dadii xoolaba oo dhibaato gaarsiiso marka gawaarida laftooda iyo waqtiyada deegaanka qof markuu sii baxay magaalada ka sii baxayo inuu qaab cimiladka sii ogaado ayaa wanaagsan waayo badana sanad wal oo ayna dhibaato duuxidaasi ka dhicin ma jirto oo badan bay qaadaan waxa kaloo sanad ahaanta aan ka digayay sanadka arbacada maanta waxaan ka digi lahaa buurta saw ee boorama buurta saw la yiraahdo waxa weyn cirib fulkaana halkaa mara arq fulkaana waa meesha kaliya ee dhulkeena oo maro fulkaani fulkaanahaas waa dorman oo uu fadhiyaa laakiinse marmar waqti alla waqtigu doono wuu iska dhici karaa waxa dhici karaa inuu gariir sameeyo eruption sameeyo marka gariirkaasi awgeed dad waan arkay imika dadkiina way ku dhawaadeenba buurta lafteedii baa salka lagu hayaa oo la soo degay waxaana jira luus uu sameeyey buurta lafteedu ay sameysay oo halkaa ciriqa maraa wuxuu ku dhaca laag casal halka la yiraahdo jibuuti ku taalla laba sano horteed ayaa waxaa dhacay gariir yar ayaa dhacay oo halkaasi buurta dusheeda soo maray waxay sababtaasi in biyihii dhulka hoose ee baddu ay intay hoosta soo martay buurta salkeedii bay taagan tahay imika buurta sow salkeedu taagan ayay biyihii baddu haa ee hadda laag casel waa imisa waa ilaa malaha waa 150 kilomitr hadday ugu yartahay weyn weliba kama badan ama 200ba ha laag casel ama 150 amaba 200 kilomitr ayay biyahaasi intay dhulka hoose soo mareen ayaa halka ku jiraa xeebta laga soo bilaabo halkaa laag casel laga soo bilaabo ilaa buurtan soo ilaa buur mid dusheeda teltel bii biyaha baddu imika u fadhiyaan waxay keliya ku xidhan tahay hal irbiriqsi oo aw sheek yari oo dhaco dilaacaasi dabadna isku joogsanayo inay kala gooyaanba oo wax dhici karaa shofisigisahana waa wax dee la sameeyo sanadka maanta markaa digniin ahaan anugu waxaan odhan lahaa labadaa jufe bartankooda labadan jufe ee togo jaale iyadana waxaa mara biyo dhulka hoosaa ayaa mara aadiin waxaan dadkiina way yaqaanaan biyo dhulka hoose markay webi dhulka hoosaa ay sheegayaan waxay yidhaahdaan waxaa mara hamaday waxa weeyaan dabayl kulul baa marka soo maraysa ilbirista dabadeednaha dabada qabo ayaa kusoo maraysa dabeedna hadday dig ayuu wax ku dhowdahay badee digadaasa ayaa la galaa way dadku ku galaa marka caadiyana waynu naqaanaa waxa 26 waxaanu leenahay tog oo dhulka hoose mara somalilan oo keliya oo biyo maraan oo satelaytada adduunka ay soo saaraan biyo la-aan inagana ma hayso laakiinse biyahaasi mid ka mid ah haddii uu dibadda usoo baxo arlo dhan buqriibay roobkaasi imika faraha badan ee dhacaya siiba waqooyiga u badan marka uu bilaabmo imika gugaasi markuu imika noo bilaabmo waxaa dhici karta inay nuglaato halkaa jufada bartankeeda nugeel inay samaysato laa wadada godku soo maraa jufada bartankeedu soo maraa saddex buu dabeedna u qaybsamaa gebida dusheedu mid soo maraa halkaasuu dabeedna waqooyi ka gala midna xagga hoose ee wuxuu maraa halkan la yidhaahdo maya halkan berigii dhawey dagaalkuna ka dhex jiray sheeg magaceed qabri baxar buu midna mara ka halkan soo maraa
أقبل دشيا ذا مرة أي أنت طلبه وقيب سمو أيو جيد يبلون غدا كن مجال ذا ورابي وين مدي إلغا جيد يبلون مرة إلغا جيد يبلون هذانا سيق قيب سمو أو قيب كم يدوا كن هذانا بيدعى هل كلا يروح ذا هل كنا سيدو صعدان لحي لا تنك هسيجي لين توك دربونا على القرار حق الصقر كذا مرات الضوان لقى سلا سيدو صعدان جودهم ولا حي لا تن توك وقارو بيه يهين الركوص مرة وهل حبيها دي رصاص صاروا ويكلم معي هنا قارب عندنا نقارب معي لقيس جودهان بيلاين نجنا ما هيسو لقيس النقلان يعرفشان دعاء ها أي أخطر نوكين كلا مركامر ولا بين دجنين هان إنه كسي دجنو مساس مني واحد كلام إن كتر ياو دجنين هان إن صادر هان مش شغله إن واحد نسمينه كلينتر كلينتر كاسي إن لا دابعوه يندي ولا قيبيو بدك هو قاعد إما كده كمية كشوجة واحد كلام أي ما كرم بالوجه له مساحة عدل الوجه له ما يقانه بدن كان السودان تيجي حاس أيوم بيكو قرنته مركا تاني مركا إنه إنه وكانه إنه علمي إنه هرم مرنه أيه إنه ده ميرك خلانا إنه قارسين كنا واحد بس هو نكسيم أنا فريق إنه كنتين طالع ما لحد يعني خصيصه أنا صار نقطة بس على إنه مين ما كويدين يعني حيوان كلفته ده روك ما ذاك سعراني كلا سيدا الصومالي حيوان جي أول كوك كلاي أبي صدقي بيكو كرتا عارف أنا إيه اللي أتحرك والله كسعراني كلو وشري تضرب شيء أو بوق عنكو قريب كذا تضرب حيوان أو صمار ذاك سعرالش تضرب هذا الشيء وحكم إذا مسعى عليه ماش غيره يلا واحد بالوضع أختي كليش أي جيد ك أي صارن تاعي أي صعود على كسر بالوضع كليش كليش وصورة غصة ما نبي نبكس صورة غصة ما نبي نبكس صورة غصة ما أنت أي سلك خاصي تريد تشوكتو ما أنت هسي بيها هالكاسي كعبسة هالكاسي كعبسة ووح إلهامين إلى هاي معني هذا أنا دراسة دي علمها قوة هذا إيه كرتوا حق قرار أول كبر هالكلايرة إنك صوت يا دوغاري بقول كين لو كيرت هاي وكبر دمر كهري مر كسا وكبره أيو وحي راضا صومال من سلكو ساو ايغا قودا ساو ايغا معني وحي ايغيا نيف كاسي امكا دلان دونا حلو كوبيغ حلو بل حد حلو مروب كوبيغ متونا او اموشاسي روب بي هيل وحي هيل دونتا بيو ميسه بي لان باي كدحو وي دبان اسو تا كدبا قي حسن غني ايا غبيغيسن لا يراهد مدوي ايا وحي يري مركو عول حلي ودي دد قوتو صارنا انا ورا دبان هي جيلان لا واطا ما دبتوركا دبتوركا او اربعه غلي بو شيغي دبتوركا مركو اربعه غلو اذا هي طيرتي ويرو وخا دبرسم كو ايغين شيغني اذا هي طيرتي تمنها شكاله شكالني دبرسم ها موف او وحان ديب اوو دغاي فلقان تبع اقان فلقه اي ان تبع اقان ayaan qana wuli xilligu u di jiray inuu roob ka daba maray oo weydaarshay daydana waa dirirkii daydin u sheegay inuu gacan weydaar saas oo kale marka xayawaanadaasi way farabadeen buug ay ku qoran yihiin wayn wayn insha Allah wayn ha waxa doonayaa inaan ku noqono mustaba sax ha ama fiin doona inay jaamacad ee guris ku qabarnay ha bandhig imilay ha ha imilada ha si fiican uga hadalna aqoonaysan ha waxa sheegtay in isbeddelka imilada uu dhacay iyo una marka taariikhdi maadaama ay toogtay dawal la turkiyeen oo dib uga dhigay waqtigi waxa eegan jireen todobku u dhici jiray todoba maalinta bishu ay tahay
ee ay ururka todobka u la yimaado ama sagaal ay tahay sagaaloodka u la yimaado calaamad bay eeganayaan soo maaha calaamadii eeganayeen markay meeshii ka waayeen waqtigii iyagoo hadda eeganaya taariikhdii neyruuska ka soo qaadaya kow ka soo yiri taariikhdii macnihii sanadkooda cusub neyruus waa sanad cusub maadaama ay kow ka soo yidhaahdeen intaasoo boqol oo maalmood marka ay joogaan ayay de calaamad eegan jireen calaamadii baa dabadan durugtay iyagu markaa calamin change ma yaqaanaane laakiinse scientifically waa calamin change waana calamin change adduunkiina oo wax macnihii uu sheegayo oo laga hadlayo taa sidaa sababta awgeed baa markaa waxa iyagu ay sameeyeen dhulbaraha iyaga waxa u ah maka asal soomaalida dhulbaraha maka u ah waana sida saxda ah scientifically xagga celestial sphere baa jira wax la yidhaaho dhigihiyo loolkan dhulka laga sameeyey meshir lineka imagine lineka oo waxa jira adee samada laga sameeyo filaga laftiisa laga sameeyo equator uu ku xidhan yahay baa jira meridiumkuna meridium uu ku xidhan yahay baa jira kaasa iyagu si fiican u yaqaano ilaa buur soomaaligooda ayaa dhulkiiba ka samaysano macluubo dhexaadkii wareegaya ma garanaysaa haa markaa markaa taa adduunka waxaan arkaa deyn badan bay kaga horeeyaan haddii la hormariyana dee wax weyn baa adduunka kulinaysa adduunku markaa waxay yidhaahdaan waxaan u jireen 12 maarch ilaa imika bogota lagu qoraa 12 maarch ayuu cadaab timaadaa dhulbaraha 12 maarchna jiilaal bartankii weeye wuxuu ugu yimi waaba xagga scientific ahaan mar aad ka eegto horta dhulku expansion boat cirku ugu durkaa durug buu samaynaya wasama banaynaha biaydin waynaa la muusicin buu ilaahay yidhi iyaguna waxay yidhaahdeen big bank marka ay dhacday maye big bankka waxaa oran baa taasiyadu waaba wax dheer bay noqonaya Albert Einstein markuu 1915 uu soo saaray qaacidadiisii caanka ahayd relativity-ga relativity-ga uu soo saaray ayaa waxaa xisaabiyey laba nin oo kala duwan labada nin isagoo iska dhagatiray ayuu yidhi waxba kama jiraan waxay yidhahdeen qaacidadaa soo saartay haday sax tahay mid raashiyan buu ahaa keerbaa raashiyan ka horreeyey keera raashiyanka ah wuxuu yidhi hadday sax tahay dhulku iyo cirkuba way ballaadhanayaan magacis wey magan yahay laakiinse wuxuu haraashiyaan wuu ballaadhanayaa buu yidhi wuu kordhayaa wuu diiday haddana oday kaloo biljima reer biljima ayaa haddana yidhi hadday qaacidadaas aad soo saartay ay tahay dhab expansion baa jira cirku weli wuu fidayaa hadhow toonana isa soo duuduubad ayaa dhacaya taasi scientificna way tahay oo saynis ahaanna wuu aaminsan yahay qudiiniyana de way tahay qur-aankeena inay ku jirtaa santu soo duuduubadka ay leeyihiin waxa weyaan tan qur-aanka wuu inoo sheega wuxuu yihi yow nadwi samaa kadayi sijili lkutub exel kutub kitaabka loo duuduuba iyo xaashida oo kale ayaanu soo iyaga laftooduna scientificaly bay proof gareeyeen marka sanuurihim aayaatina fil aafaaq horisonka oo dhan baan ka tusaya buu ilahay aayaadkayga wa fii anfusikum biologically iyo physics ahaana waan idin tusaya xataa yatabayana allahuma annahu alxaq Einstein berigaasi wuu diiday wuxuu yidhi waxba kama jiraan laakiinse markii spectrumka baalka yaraayeen radiationkii adag soo deynaysay markii spectrumkii oo qabtay odaygan hubl la yidhaahdo buurtan california ku taalla markaasuu yidhi meel aan u dhaafaa ma jirto u qaatay qasab uu ku noqotay marka waxaan uga jeedaa jawaabta unbaan doonayana dhamaystiro maadaama uu jiro expressionka noocaasi dabcan cadeedina waxay joogtaa samadii halkii ay imin jirtay imika ma imanayso way ka durugtay waayo xagga imika ay leeyihiin 12 god qaar baaba yidhahda 13 weyaano expression baa dhacay halkii agaab baa yimi marka meelo dheeraada ayaa xataa qaar ku daraan oo scientifically ay proof gareeyaanba taana iyaduna soomaaliduna way taqaanay لم يروا أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. ويجرى.
horta dee taasi wax weyn calaamado qiyaamahay ka mid tahay taasi oo inagan le geophysics ahaan waxaa la ogyahay waqti waqtiyada ka mid a in fulkaanig uu ka dhici doono meelo dhulkeena ka midaba uu ka dhici doono suuragalna ay noqon karto inuu kala gooyaba dal lafti waxaan filayaa inaan loo qaadaneen inaan xumaan loo qaadan laakiinse waa wax jira weyaan wax jira waxa weyaan oo buurtan la yidhahdo sow waxaa ka jiraa waxaa jiraa fulkaanik fiin baa jira ninkaas waa door maba yidhahdana u fadhiyaa laakiinse dilaac hadduu ku yimaado halkaa dilaaca ku yimaadaa wuxuu kala goyn karaa jibuuti qeyb ka mid a iyo etoobiya qeyb ka mid a eritriya qeyb ka mid a qeyb buu ku dari karaa eritriya halkaa laynkaasi haddii uu dilaaco dee bad baa samaysma mase asalba dhul gariirkana badaa samaysma oo meelo beri ahaa ayay dee badi soo kala dhex gasha taasi waa wax la saadaalin karo ha waa la saadaaliya waxay yidhaahdaan aduu dhulgariirka asalba lama yaqaano waqtigu dhacayo laakiin waxaa laga sii digaa marka uu barashalku sanadka barashalku aada u badan yahay sanadka imika ku jirno oo kale cadaadiska hoose aada u badan yahay roobkuna aada bay u bataa roobka deana waxay noqonaa roobab magihii gaara dhulkeennuna waa dhul badanka u badan aasaar oo niistaas ayaa u badan mathalan hargeysa oo kale markaa taaga idaacadda ka qaado ilaa inta ka sarraysa ilaa biyashiina ama daarasalaam baan dhahdo waa wada niis xataa suuliga guryaha ku yaala ee la qodanayo ayaa dhici karta inuu dumaba maadaamuu biyihii ku batay ay biyihii ku bateen marka digniin ahaan waxaan leeyahay asalbaba kulley meelahaasi jilacsan laiska ilaaliyo ayaa wanaagsan tan dhul gariirkay noqotay waxa weyaan iska calaamad qiyaamaha waqti ay dhacaysana lama yaqaan laakiinse inagu waxaan leenay kulley digniinta waqtiyada sanadkan oo kale ah in laiska ilaaliyo waa muhiim intayna barnaamijka ka bixin waxaynu doonaynaa inaan fariin u dirno madaxda wadanka inay dhiiri geliyaan aqoonta sidan oo kale dhaqanka ah oo aynu dad ahaan iyo dal ahaanba baahi weyn u qabno waxaanan ganacsatada reer somaliland aan fari lahaa iyo kuwa kale ee soomaaliyeed ee danaynaya inay dhaqankuu soomaaliyeed soo noolayaan inay maalgeliyaan cilmibaadhista ay sameeyeen walaalkii sida buugta carreeda iyo dadhowr aftahan iyo kalandarka soomaaliga ah ee saadaasha cimilada laga qaadanayo waxaan si gaar ugu dirayaa fariin madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse bihi cabdi oo arrimahana isagu faham fiican u leh isbeddelka cimilada iyo saameynta waddanka ku leeyahay inuu barnaamijkan walaalkay mustafa saaxi dhiirigeliyo uu hay-adan ka dhiga hay-ad madax bannaan u aqoonsado maalgelin siiyo taasna waan madaxweynaha waan ka codsan lahaa waad mahadsan tihiin dhammaanta barnaamijka ku xidhan waxaa nagala socon doontaa barnaamijyo badan wixii sare oo la hadlaya garaadka sare waxaa kaloo aan soo noolaynaynaa hankeenna iyo aqoonteenna gobolka gees africana rajo badan baa kasoo muuqata waxaanaynu doonaynaa inaan isu diyaarino si aynu u qaadan lahayn hogaaminta gobolka waxaan u mahadnaqayaa barnaamij soo saaraha injineer arsame iyo dhammaan bahda tv-ga star tv halkan aniga waxay idiila socodsiinayiin cabdiraxmaan ismaara sabasaar anu maadsanyay wasalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh